سينب إبراهيم عبد محمد وجبر ير أو جرت مدة كير سجاشن عشوا وحين راح نوصل الساعة نبر أي كل التي كاس أو كجيا لا نبر كدم ب أو مالين بمالين تكدم بيسا كوسي سيادة يا يدو دقاتير تقار شيئين إن ذلك وحبل لوجا قبل كرين وحان حسيد مدن إن قويس كسينب أيهين تضن يرى هو نابودين إن الجبر هو دكوسو دويستان دي بدأ gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa duleedka degmada kaaraan ku booqday seenab ibraahin abdi iyo qoyskeeda si uu ugula hadlo in uu kafaalo qaado la wareegida mas'uuliyadda ah xaaladda caafimaad ee seenab isagoo u sheegay in uu garab taagan yahay xaalad walba oo timaado waan dhiirigelinaynaa insha Allah ta'ala amta subax uga qayb qaadanayna isbitaalkaas marka la geeyo iyo hawshooda iyo ilaahay ininkiisa in isbitaalkaas ay ku jiraan oo qarashkoodi iyo insha Allah ka fala qaadno ilaahay idinkiiso garab istaagno insha Allah weyn caafimaaday anaga waxa waa jiilka oo mustaqbalka ay ka ah sax dalkan ayaga diri insha Allah aan faa'i wax badan ka qabanayo ilaahay caafimaad haasiyo anaga waxa garab taagan insha Allah ta'ala dahaba xasan jimcaale oo ayay u ah gabadha yar ee xanuunsan ayaa u mahadcelisay gudoomiyaha gobolka gabadhana waxa Allah wixii u baahato wuxuu dhahay gudoomiyaha anaad banaanka ku taagan oo garabkaaga taagan ajri hasanad la soo koobi kara Allah ka siiyo waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyeyga intii la socotay oo madaxa intii la socoto saxaafada dhowr saacadood kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ka jawaabaya balanqaadkiisa ayaa waxa uu maamulka isbitaalka Urdugan XDig Fair ku wareejiyay Seenab Ibraahin Cabdi si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad ayna ku dadaalaan daweynteeda waxayna dhaqaatiirta isbitaalku sheegeen inay saacadaha soo socda ku sameyn doonaan qaliin gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid ayaa u kurgelida xaaladda Seenab kadib waxa uu la hadlay warfidiyeenada aan alxamdulillaah kadibna ilaahay wuxuu noo suurtageliyay in tagitaanka aan tagna aan ficil u bedelno oo haddana la keenay isbitaalka Erdogan Hospital oo hadda jiifto oo la soo saxiyay hadda isbitaalkan ku soo aragnay ilaahay idinkiis biro suuxi markuu waaga bariyana aroortii oo ilaahay idinkiis qaliin lagu sameyn doono aan qaliin guul Allah uga dhigo aan waa nambar ay ku dhalatay oo muddo ku yaalay hadda da'deeda waa 6 bilood ayay jirtaa aan waa qof aad u da'yar 6 bilood waa qiyaasi karnaa iyo xanuunka aan sheegi karin idaaya iga qabtay daawayn aan dhigi karin laakiin dad Soomaaliyeed oo saxaafada ugu badan uu istaagay anagana waxa waajib na saaramaanta waxyaabaha aad ii aad ii dhaqaajinayo oo dareen ahaan runtii dhaqaajinayo waxay tahay Soomaalnimadii iyo ciisho milixnimadii iyo isu gurmashadii inaan isku gurman aan isku gurmanada aan dhihinaa run noqotay anaga isku gurmaneyno maahayna dal kale wax weydiisan maahayna qof kale wax weydiisano maanta waxa qiyaasi kartaa dhalinyaradan ayaa isku dardaray wax lagu sameyn lahaa iyo anagoo xataa runtii yaani waxa isku dareen oo wanaag badan oo qiimaha badan oo sharaf leh oo kaalinta ugu weyneed ah in anagana kala qayb qaadano oo aan meesha ku biirno saas ayaan isku kaashan doona insha Allah ta'ala ilaahay waxa u rajaynayaa waa runtii waa mustaqbalka waa jiilka mustaqbalka aan gabadhaasi u leh qaliinka seenab yar ee qaliinka insha Allah ta'ala u fudeeyo aabahaadii hooyadeena qalbiga Ilaahay u qaboojiyo dhaqaatiirteena la joog hadda soo aragnay gacan wanaagsan way ku jiraan insha Allah ta'ala gobolka Banaadirna uu garab istaagi doona inta insha Allah isbitaalkaasi ku jiraan anaga ogaan doona xalkooda wax dhibaato ah culaysna ma arki doona insha Allah waana kafaalo qaadnay Ilaahay ka sugo aad iyo aad u mahadsantiin umad Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya aan isku gurmano walaalayaal hadaan saan isugu gurmano gacan kala waa ka maarmeena anaga isku gurmaneena keenna dhibaatooyinka marka u gurmano annaga ayaa waxaan dareemaynaa inaan isku gurmano oo culayska naga qaadayo Noor Saciid Taliil Telefishiga Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho